بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود الكسر دبادا وركا أفريكا كيول تي في حرونتي صدحة جوهر قضبضا وركا ناتو داون دونتان وحا كميد نقنا يا هدية بوين وكرالي نقضو قلن يوه لسعطي مدحوينها دولة الصومالية محمد عبد الله فرماجو ومانتا جيرتي ميد كميدا فنانيتا كسقنا magalada muqdisho ay caasimada dalka Soomaaliya shacabka ku nool magalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle oo soo dhaweeyay qaadka laga soo dejin jiray magalada Jowhar in loo weeciyo magalada muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya taqaatirta ka howlgasha deegaanada Soomaaliland oo shacabka deegaanada Soomaaliland ugu baaqay in xoolaha baqtiyay abaaraha ka jira Soomaaliland in ay ka qaadaan goobaha bulshada ay isugu yimaadaan Aabashan caruur ah leh isla markaana ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar oo shacabka muslimiinta ka dalbaday in gurmad ay la gaaraan Safiirka dowladda Jabaan u fadhiya dalka Kenya oo maanta booqday xariiha qaxootiga hadhaab ee dalkaasi Kenya halkaas oo ay ku sugan yihiin qaxooti Soomaaliyeed gudoomiyaha kuxeenada maamulka gobolka Banaadir oo maanta la magacaabay beeraleyda ku nool magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle oo hadda diyaar garow xoogan ugu jira tacabka beerahooda kuwa oo hadda diyaar garowgii ugu dambeeyay ku jira isla markaana diyaarsaday dalagii ay ku beeri lahaayeen beeraha magaalada qodobadaasi wixii ku soo kordhay aad warkeena ku daawan doontaan saaxiibyaal magacayguna waa Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani oo u diyaar garowba warka Africa Cable TV xarunta saddexe ee Jowhar